daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay tacsi gudashada allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka banaadir ahna duqe magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariisow oo maanta oo bisha 1 August ay ahayd ku geeriyooday magaalada dooxa ee dalka qatar halkaas oo caafimaad ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqaatiirtu xaaladiisa caafimaad ay kula tacaalayeen 24-kii bishan qarax ka dhacay magaalada muqdisho ayuu ka mid ahaa dad ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolka banaadir ahna duqe magaalada muqdisho kadib halkaas ayaa caafimaad loogu qaaday guddoomiyaha iyo dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaas iyo qaraxyo kale oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ah maanta ayuu ku geeriyooday dalka qatar guddoomiyuhu barnaamijkan gaarka ah haddaa wadayaal dhegeystayaal waxaan uga hadli doonaa allaha u naxariiste ama ku wareysan doonaa ama inooga hadli doonaan dad la soo shaqeeyey guddoomiyihii iyo dad kaleeto iyagu ehelkiisa caailadiisa ama dad ay wax badan taariikh nololeedkiisa ka yaqaana madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya kuwo mas-uuliyiin horeeta ah iyo dad kaleeto oo soomaaliyeed ayaa barnaamijkan tacsida ah ayaan ugu talagalnay guddoomiyaha nagala qaybgeli doona kuwaas oo iyagu u tacsiyeyn doona ehelada iyo dadka soomaaliyeed ee uu guddoomiyuhu ka baxay allaha u naxariiste sidoo kaleeto waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona oo stuudiyaha nala jooga siyaahiyaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna guddoomiyaha maamulka guddoomiye ku-xigeen maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ibraahim cumar mahad allah waa uga mahad celinaynaa barnaamijka inuu nagala soo qaybgalo tacsida ah waxaad nagala socotaan barnaamijkan oo uu si toosa aad kaga daawan doontaan intii uu socda haddii allah awoodda sarele ogolaado telefishinka qaranka soomaaliyeed oo haddana aad indhaha ku haysaan iyo raadiyo muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya barnaamijka iyaga tacsida ah ayaan ugu horeyn markii maanta geerida tacsida ah ay soo yeertay waxaanu ku bilaabanaynaa safiirka soomaaliya ee dalkaasi qatar oo inoo xaqiijiyey geerida guddoomiyaha mudane cabdirasaaq faarax caliitaano oo ka sheekeynaya guddoomiyaha iyo geeridiisa iyo sidoo kaleeto xaaladiisa maalmihii ugu dambeed sidii ay ahayd wuxuuna u warramay wariyaha iyaga faysal muuse maxamed asiga ayaa hordhac noo noqon doona nala daawado guddoomiyaal ilaahi u inahay ilahi raajicun geeridu waa xaq weeye waa loo kala horeeyaa kuwa dhibaateeyey oo dhibaatada u geystay muwaadiniinta soomaaliyeed oo kamid ahaa guddoomiyaha iyo kuwa ka horeeyey iyo ayagana dhibaateynahayaba waa lawada dhimanhayaa una waa ka daba tegnaa laakiin waa la kala horeeyaa waa sax weeye allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka banaadir ahna duqa magaalada waa dhintay 10 daqiiqo ka hor ayaa nafsu ka baxday allah u naxariisto waana uga tacsiidaynaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan iyo ehelkiisa gaar ahaan waxaan leenahay samar iyo iimaan allaha ka siiyo allah u naxariisto gacanka wa daran baadiyay insha allahu tacaala inuu shahaadada ka mid noqdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim aana hadda qabanqaabinaynaa sidii dalka loogu soo qaadi lahaa insha allahu tacaala daawadayaal barnaamijkan gaarka ah waan idiin sheegay in uu yahay barnaamij guud ahaan tacsi ah madaxda dowladda federaalka guud ahaan ayaa ku tacsi gudanaya geeridii ku timid allah naxariistay guddoomiyihii gobolka banaadir waxaana stuudiyaha ila jooga oo ila fadhiya siyaahiyaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ibraahim cumar mahad allah ibraahim dheere intii aanan ibraahim siinin waxaan rabaa in aan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo guddi u saartay aas qaran u sameeyo guddoomiyaha oo magaalada muqdisho ugu sameeya in uu aan kusoo dhaweeyo waxaa xukuumadda u hadli doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed qatar raxmaan raxiim inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun xukuumadda federaalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxaan tacsi u diraynaa allaha u naxariisto walaalkeen cabdiraxmaan cumar cismaan oo ku magac dheeraha injineer yariiso guddoomiyihii gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho allaha u naxariisto ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiyo sabriya iimaanaha ka siiya dhammaan bulshadooyinta soomaaliyeed waxaan tacsiyo dareynaa qoyskii uu ka geeriyooday xaaskii iyo caruurtiiba ehelkii iyo qaraabadii shacbiweynaha reer muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa maayarka u ahaa
waxa ha mas'uul muwaadin Soomaaliyeed aqoonyahan ah edeb iyo akhlaaq leh golaha wasiirada waa kuwada jirna waa ka tirsanayn waxa uga mara kacaya inuu shaqsi wanaagsan ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo hawlkar ah waxaan dhamaan umada Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir dhamaantood iyo qoyskii qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan Allah u naxariisto gacanka xaq daran ay dishay innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miqaamkiisa gaarno waqtigeena ay timaado guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre uu u magacaabay inaannu ka shaqeyno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariisu waxaan kaloo doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in saddex cisho oo bareer diiq ah aanu ku dhawaaqno saddexda cisho calankana hoos loo dhigo insha Allah waa sameynaynaa xukuumaddu waa fulinaysa waxa kaloo laga bilaabo saacadan idaacadda Radio Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray quraan loogu baro diiqayo loogu ducaynaayo marxuumka Allah u naxariisto waa mahadsantihiin sidoo kale to madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tacsi qaran u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed eheladii dadkii uu ka baxay iyo shacabka reer Muqdisho asigoo uga tacsiyay geelida ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqay magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kale to sheegay saddex maalin oo baroor diiq ah uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya calanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in hoos loo dhigi doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa isaguna tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaana mar uu hadlayay hadaladiis ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariisow oo ahaa Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir isla markaana ahaa duqii magaalada Muqdisho oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Khadar waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii gaar ahaan xaaskiisii caruurtiisii walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow waan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo wuxuu ahaa halyeey qaran wuxuu ahaa nin daacad ah wuxuu ahaa nin iimaan badan wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyay in qarannimadu istaagto waxaan leenahay eheladiisa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay idinkaga hayaan abaal weyn abaalkaas oo ah xoogii uu bixiyey Allah u naxariistay injineer yariisow waxaa maanta magacaawnay guddi ka shaqeeya Allah u naxariistay aaska gudoomiyihii gobolka Banaadir guddigaas oo hoggaamin doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubno kala duwan waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaahay iraado Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo isagana jannatul firdowso Allah ka waraabiyo aamiin wasalaamu calaykum waxaad la socotaan daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno tacsida gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa inoo soo socda madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore asigana dowladdii ku meel gaarka ahayd mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna tacsi u diraya shacabka Soomaaliyeed iyo madax kale oo iyagu barnaamijka nagala qayb galaya ha yeeshee waxaan soo dhaweynayaa hay'aha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibrahim Cumar Mahad Alle Ibrahim Dheere gudoomiye markii hore soo dhawow bal ka waran dabeyn ahaan markii maanta taageeradu ay idin soo gaartay gudoomiyaha gobolka Banaadir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma xaliistu gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cismaan yariisow gudoomiyuhu wuxuu ka mid ahaa dadkii 24-tii qaraxii ku dhacaya
كدعي أقل كهوسة أيو كمدها وحلقة ذي دولدة وحلقة ذي قدر وأصحاب ذا نهي كنت لاوي عوين ما يهين لكن قدرت ربي لما علي كرو ما أنت الصيال ساعة أيام مغلنا إنه قدومية غير يودي إلى يحاول حرصه وعوها أنا وغنكسن كنت أن شاو ذاك هين نوربيل ببعث في عن صومالي أه احترام بدن كنت جيري دي عبد القديمية ها وحي هذا جيري آت وحنو بدن رفتي وقل قشي لما نجيق الصومالية كارهان ضد الصوماليات كل غن نقول كبنادر ووحى قديمية إلهي هون حدثت إنا لله وإنا إله راجعون وحن إلهي أورجيننا من وجلنا ذكره ووحوها الشهيد وحاد الشيء عنك حقدرا أسيب أذيك يدد كيسة إجدد كيسة يسأل الله وحرجينا إن إلهي قبر الأواس عيوه قبر ما يجلسون مددي هاتا أدو لشقين يسين محد نوغ الشيء كرتا كبتدا يتفرعون إذا يهول كرن ماذا شقد بدونيا كنتي بدونيا وأنو وحانا قلين إلا مدو نوري توصنا وحاسبراني لابكن أفرتي مركز آن ودقنين مغالدة لندن نوحو أها رتي الصومالي مذي آد أقوتهاي نوحو أها شغبضن نوحو أها أسوح حتى دقن لندن وحو آد أولا سعودي أرهما الصوماليا مدام وقتقو حما أجواني وإن مارتين ودكاس مركز دمو وصولة بي وحزم ذي حمر وحو نغضي وصير كالعكتة وصير كالرافتة ونغضي الله أمر لتليال نوحو أها إكبو أنتهاي إنت أولولي هاي إن أؤذيقو شعبك الصوماليات كنتي نكاس وحوها نقاليا صوماليا عاو وحاكب حينو وين ومسان له إلهي هاول حلوستو أي ويلي هاوليه هاتن قعنت وقوها يقدوميه شعبك مقدشو وإيادو حسوستان حكم إذا هاولها الدبوليسك ودوين كأي وكاليتو حانو وشي كتا إسبدال لذا هاتن قبلك إيادرين أهان شعبك إيوذي شقينيين إيادي إيوستركا وكم إذا دبكي هاولوذي نذا قبلك أو ربنقاك وحكوذي محاسك بدلتو كنتي هورتا سامين أيو نويا شيئين قريبي نقدوميها gudmiya waxa ka go'need inuu xamar oo wax ka qabto bilada xamar dibliska xamar intuu joogay sanadkii 2018 wuxuu dhisay ilaa 17 wado ay laami ayuu xariga ka jiray oo mar walba aan shaqo wadaag ba aheyn saaxiib ba aheyn wuxuu ugu tala jiray inaan maarto waqtiga inta loo harsan adduunada aan gelinno sidii dalka Soomaaliya xal loo heli lahaa rutiinkaasi waa nin aad loo tabi doono gobolka Banaadir aad baa loo jeclaa ni wuxuu ahaa haween maala shaqeeya ni wuxuu ahaa ma ay ka go'an tahay inuu maartu u adeego shacabka Soomaaliyeed oo ka yahay masuulka runtii howlihii oo markuu dhaawacmay ee hooshii aniga la wareegay si hayaha gobolka Banaadir aniga noqday ee runtii hamiga uu lahaa Cabdiraxmaan Yiris oo ahaa inay hoosha socoto ayaan ka dhaweenay runtii cadawgii dhaawacay waxay rabeen inuu macna xaqad galo shaqadii gobolka Banaadir laakiin taasi ma dhicin sabab iyo cadaw iyo wax la mid ah xankeena ma jabi karaan hadii uu nin meesha ka baxanay kuwiga lool ayaa sii wadaya runtii waxaan ku cadeynayaa howlihii gobolka Banaadir boqolkiiba boqol shaqadii sida loogu talagalay ayay ku socotaa laakiin waxaa qareena inuu naga baxay nin misaan culus leh halyay ahaa wadani ahaa soomaali ahaa ninkaasi soomaalinimadiisa waxay ahayd boqolkiiba boqol nin wuxuu ahaa oo ka go'need inuu taariikh uga tago dalkan waxaan ku faraxsanahay asigoo u adeegaya shacabkiisa inay nafta ka baxday waan ahlu janno janno ilaahay geeyo amin in sha allahu tacaala barnaamij gaar ah oo aan tacsida guddoomiyihii gobolka Banaadir aana duqay magaalada Muqdisho oo aan ugu talagalnay ayaa daawadayaal iyo dhegaystayaal la socotaan raadiyo Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad toos inooga anbaqaadaysaan iyo baraha bulshadu ay ku xiriirteentaba ibraahim dheer waa mahadsan yahay waa qurwa usoo noqonaya haatan waxaan siinayaa guddoomiyeyaasha baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha shacabka oo iyaguna tacsi u diray dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir aana duqay magaalada Muqdisho waxaana hadaladoodii ka mid ahaa
إنا لله وإنا إليه راجعون وعن ربائنا أن لبئره كإله هذا قريدا نحن انتالي كتمت قدوميه قول كبنادر أهانا دقا مقالة انجينير يريسو وأها ويلد اللي يرى أقويهنا دل كيسة يدد كيسة داعدوها كنا شقيني تاريخ دي سانة وحبطا كلام الصعدو لكن لما ميلود أو كسو شقي ومسؤولية دا لما دا ميلود بها ميلنا وزير كورفا فنتو كالنقضي ميلنا وحو كالنقضي قدوميها يدقى مقالة دا مقدش لما دا ميلود هوله وكقبناي تدكي لا شقي أنا ورمان شقين فكرة آدي آدو في عن أي إيجا شيء يجرين وحالة إنه ها نن مدالة أو شقية أو شقدي سو تاجن أو ها نن عندك واحترمه يه دباته ولا هين وعاني ودنيا ودت كيس جعل سيدا انكاركي ماها داد كالشقية وحي يشيغيني يعان تلفزيون كقرنك اما تلفزيون دا كالبا كداودي وحان اركايي يساقو ميل كستا او داد كالصوماليات ايدان يرتيه كشقين ايان او نظافتا ايو جددك لسميني انتبا لحتاقنا او لشقيني وحا وانين أقوانيهان قالئة أو قرن كان هي أمد الساماليات كبحي كون بحي قعان دقر قبليارة قعان تودي كبحي وددك الصوماليات يعني لباتوين وان عيدنا قياسي كارين ددكو هيا انجنيري ريسو نوحو كمد نقضي كوي كواس قعان تودا كل انتي إيقو شقق قرن كجرة إنا لله وإنا إليه راجعون ومد الصومالية دميل والبو عالم كيف جوغان وحانو قطعسيينينا قيرد كتمد بنجير عبد الرحمن عمر يريسو ومانتكو قيريو دي دوحة ورنتي لول والسنة داوعة سوغاري قدوميها طمان وحان لنا هي ومد سمر إيمان إلهي هنقسيو injeeriso waxaan isla soo shaqeynay 2010kii oo ahaa wasiirka lacagta ee xilligaas laga soo bilaabo wuxuu ahaa nin Soomaalinimada aad u jecel ee bulshada Soomaaliyeedna rabay in uu adeego wuxuuna ahaa runtii waxa lagu xasuustaa in aad u degan oo dadka u tura oo tabarta daran marka ilaahay ha u naxariisto injineer yariiso umada Soomaaliyeedna ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna ilaahay samir iimaan ha ka siiyo injineerka nin noocaas u ahaa taariikhdiisa oo faahfaahsan marka la idin siin doona insha Allah sidoo kale too madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed go'd ahaan taasi u diray gaar ahaan eelada iyo qaraabadii ka baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo uu si gaar ah u matay. Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan taasi tiraayna u direynaa dadka Soomaaliyeed go'd ahaan annaga oo taaziyeynayno beeridii ku timiday gudoomiyaha gobolka duqi magaalada walaalkeen injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan si gaar ah waxaan ugu tacsiinaynaa eheladii iyo qaarkabadii uu ka geeriyooday samri iimaan Allah siiyo injineerka asagana naxariisi janna Allah siiyo waa runtii mas-uul weyn oo ummadda ka baxay waaye tiiraan iyo xanuun badan leedahay
maalin walba dadka soomaaliyeed dadkooda ugu muhiimsan inay sidaas u baxaan nimankan cadowga ana loo istaago ayaan ku dardaarmayaa. walaalkeenna samri imaan allah naga wada siiya dhammaan reerkiisii, ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo qoyskiisii guud ahaanna samri imaan iyo qaraabadiiba samri imaan allah ka siiyo, asigana jannada allah geeyo, dambigiisa allah dhaafo. markaa tacsidaasaan la wadaagayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed. aad iyo aad aan u mahadsantihiin. sidoo kaleeto daawadayaal, mudane Shareef Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd, ayaa isaguna khadka telefoonka nagula soo xidhiiday, waxauna tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka baxay mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer yariisu. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد إنا لله وإنا إليه راجعون إن لهم آخر ولهم عصا وكل شيء ندعو بأجر المجتمع اللهم حريصته ولكن بدون يريسو بدون يريسو أنت وأمير لو رزيودة وكحنا إنه جعان عدو كل بتي أستدعى أنت كلا هو كل متي أنت أي لواكين بالله حريصته صبر إيمان على نفسي ودك يا هلبي maxay aan ku idhaahdaa qaraabadii uu ka geeriyoodana waa ugu tajiir inaan sidaas oo kale maxaan ku idhaahdaa ilaahayna waxaan ugu darayna dadkiisii ahalkiisii inuu siiyo sabar waana meel la wada jeeda ilaahay oo naxariistan leena. sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u tacsiyeeyey asigana shacabka Soomaaliyeed. Maareeye wax badan ayay soo wada shaqeeyeen injineeriisu, waxa uuna u tacsiyeenayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka baxay mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer yariisu guddoomiye gobolka Banaadir. aana duqay magaalada Muqdisho, allahu naxariiste. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Yariisow wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo saaxiib ila ah, saaxiib la ah wasaaradda warfaafinta, madax u noqday 2 jeer, haddana gobolka guddoomiyaha gobolkaana duqa magaalada Muqdisho ahaa. anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda warfaafinta, dhammaan shaqaalaha iyo waxgaradka wasaaradda warfaafinta iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan tacsi u diraynaa qoyskii, caruurtii, eheladii uu ka tegay Cabdiraxmaan Yariisow iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho. waxaanu leenahay sabar iyo iimaan ilaahay hayna ka siiyo. waxaanu leenahay naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo, gacanka xaq daro argagixisaa ayaa dishay. marka ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. barnaamijkii gaarka ahaa ee aan tacsi gudashada ee geeridii ku timid allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer yariisu guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaa oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. sidaan idiin sheegayba haddii aanu ka imaano madaxdaas kala duwan ee tacsida dirayay, waxaa stuudiyaha igu heliyaa Ibraahim Cumar Mahad Alle, siyaayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, aana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Ibraahim Dheere, saad daawanayba xukuumadda waxay u saartay guddi aas qaran ee u diyaariya guddoomiyaha, goorma la keeni doonaa? Horta marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxa Soomaaliyeed muujiyey dareenkooda guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaasii hore, prime ministerkii hore, madaxweynaha hadda haya talada mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Qeere. dareenkooda ay muujiyeen waa la qabnaa, ilaahay ha u naxariiso guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Yariisow. haddii aan soo laabto su-aasha aad igu weydiisay, sida aan warka ugu dambeeya aan ku helno, guddoomiyaha waxaa la keeni doonaa meydkiisa maalinka Sabtiga 5 saac iyo bar insha allah. waxaa loo saaray guddi heer federaal ah oo anigu aan ku jiro, oo loogu talagalay inay duugta ayagu ay wakiil ugu noqdaan guddoomiyaha. insha allah waxaa loo sameyn doonaa aas qaran. runtii waxaan soo gaaray dareen kala duwan oo ay muujinayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo geeriyooday mayorkoodii. waxaan leeyahay reer Muqdisho
ku samra ee qadarta eebbe waa isku raacsanahay cabdiraxmaan yariisu inuu ahaa gudoomiye fiican howlkar ah shaqeeyahana dadka jooga magaalada muqdisho u shaqeynayay si daacadnimo ah marka ilaah baa oofsaday waxaa muhiima inaan ku wada qanacnaa qadarta rabbi asigana aan u ducinna insha allahu inuu ilaahay jannada geeyo fardoosu shacabka soomaaliyeed markiiba geeridu ay soo yeertay baraha bulshada ayay ku gudanayeen laftirkoodu ay isku dhaafsanayeen tiraayada tacsida gudoomiyaha ku timid maxay kaga qayb geli karaan aaska qaran ee ay xukuumaddu u saartay in gudoomiyaha magaalada muqdisho la keeni doonaa oo lagu aasi doonaa maxay kaga qayb geli karaan oo aada ugu baaqaysaa in ay kula socdaan xaaladda midka maxamed la keenayo runtii shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan meel iyo dibad waxay muujiyeen dareenkooda caawa meediyaha meel walba waxaad arkaysaa sida loogu xun yahay geeridii cabdiraxmaan yariso ee gudoomiyaheenni shacabka soomaaliyeed waan u mahadcelinayaa sida soomaalinimada leh wadaninimada leh dareenka ay muujiyeen waxaan u ballan qaadayaa insha allahu maalinka aaska ah in idaacadaha ay live yihiin oo maalinka uu soo dego meydkiisa ilaa marka la aasayo ay la socon doonaan hadba heerka aan marayno marka ayagana shacabka soomaaliyeed guud ahaan waa u mahadcelinayaa dareenkooda soomaalinimo wadaninimo waxaan u rajaynayaa inay isku duubnaadaan soomaaliya soomaali baa leh ilaahay kheyr hana siiyo ajasha uuna ilaahay keenana macnaha qadartani ha lagu qanco saas ayaan oran lahaa shacabka soomaaliyeed bal ka waran gudoomiye iyagana gudoomiye yariisow haatan shaqooyinkii uu hayay iyo hakad gelistooda iyo al-shabaab fikirkoodii ahaa in guud ahaan ay joogsadaan dhaqdhaqaaqyada shacabka loogu adeegayo iyo asoo u qudmeynaya shacabka soomaaliyeed ayuu gudoomiyehuna geeriyooday bal ka waran khidmadaas iyo adeegyadaas shacabka gobolka uu u hayay ee ahaa ama dib u dhiska ama wada shaqaynta ama xiriirada iyo amniga iyo wixii u ka shaqeynayeen ka waran sii socoshadooda horta gudoomiyihii wuxuu dhaawacmay 24 julaay waxay ahayd maalin arbaco ah khamiistii waxaan ku ahayn mashquul duugtii iyo dadkii ahaa dhaawaca inaan dhuufiyo jimcaha wadankeena lagama shaqeeyo maalinkaa sabdigaha shaqadii way socotay si caadi ah waxaan ku ballan qaadayaa rabaa inaan u sheego shacabka soomaaliyeed shaqadii uu hayay cabdiraxmaan yariisu inay meesheedii ay ka socoto cadowga ugu talagalay inay hankeenna amba meesha aan u socona hadafkeenna ay naga wiciyaan waxaa ina sheegaynaa inaysan naga wici karin inta aan nool nahane aan u shaqeyn doono shacabka soomaaliyeed diyaarna aan u nahay annaga u shaqeynayna shacabkeenna inaan kuna fulino ayaan diyaar ayaan u nahay sababtoo ah cid waxba macnaha ayna kamaan galabsan dhiig kamaan gelin soomaali baan nahay muslim baanu nahay dalkeennaan joognaa dalkeenni iyo dadkeenni ayaan u shaqeynaynaa ninkii xaqdarre lagu dilo asiga ayaa dhib qaba laakiin annagu hadafkeennu marnaba kama wacanayo inaan dadkan iyo dalkan aan u shaqeyno diyaarta waxaa u nahay annagu u shaqeynayno inay tiir rabbi aynagu timaado aad u geriyo ibraahim dheere waa kuu soo noqonayaa markan waxaan siinayaa khadiijo maxamed diiriye wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo qeyb ka ahayd guddigii 24-kii bisha qaraxi ka dhacay dowladda aqalka dowladda hoose ee xamar in ay gurmad iyo gargaar degdega u sameeyaan isla markaasna ka mid ahayd dadkii u qaaday dalka qatar ee dhaawacyadii ku jiray gudoomiyihii gobolka banaadir ahna duqi magaalada muqdisho ee maanta geeriyooday khadiijo maxamed diiriye wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maanta ayay dalka kusoo laabatay markii ay timid kadib ayuuna gudoomiyuhu geeriyooday waxay u tacsiyeynaysaa shacabka soomaaliyeed guud ahaan waxayna inoogu warramaysaa sida tooska ah iyo waqtiga la keeni doona meydka allahu naxariistee cabdiraxmaan cumar cusmaan iyo nariiriisu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun telefishinka qaranka idaacadda qaranka raadio muqdisho iyo s n t v dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto gudoomiyihii gobolka banaadir ahaana duqi magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan yariisu marxuumka aniga saakan dooxa ka imid
waxa la iga daba keenay oo safiirka ii soo sheegay dagaalka ay markaas soo degay in uu geeriyooday oo markaas ay nafti ka baxday kula nafti daaqada mowt nafkastu waa dadaminaysa safarka maanta waxa ay ugu ehliyeen marxuumkii xaas oo ku dhintay dooxa xaaskiisa waxaan rabaa dhammaan xaaska iyo caruurtiisa iyo eelka iyo shacabka soomaaliyeed iyo shacabka gobolka banaadir iyo kan magaalada muqdisho ummadda soomaaliyeed guud ahaan inaan uga wada tacsiyeeyo ilaahay sabar iyo iimaan ha naga wada siiyo allah u naxariisto annagana ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo ilaahay nooga daba naxariisto bukaanka kale ee meesha yaalla ee dhaawaca la ildaran alla iyagana allah caafiyo inta bogtana allah caafiyo marka sabtida haddii ilaahay yidhaah ayaa meydkii la keeni doonaa magaalada muqdisho qadiija maxamed diiri wasiirka dhalinyaradii iyo sportiga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayay ka mid ahayd oo iyaduna nagala qaybgalaysay barnaamijka tacsida ah ee aanu ugu tacsiyeynayno guddoomiyihii gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho guud ahaan daawadayaal barnaamijkan sidaan idiin sheegayba waa barnaamij tacsiya ah oo aanu ugu talagalnay geeridii ku timid allah naxariista ee cabdiraxmaan cumar cismaan idriis oo guddoomiyihii gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho in aan shacabka soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo intii taqaanay ama uu la soo shaqeeyay guddoomiyuhu in ay tacsidan ka wada soo qayb galaan wax badan aan kaga ogaano taariikh nololeedkiisii iyo sidoo kaleeto shaqooyinkii uu soo qabtay iyo kuwa haatanba uu ka geeriyooday iyo sii socoshadooda marka waxaa sidaa barnaamijka nagala qaybgalayay oo studio la jooga ibrahim dheere siyaayaha guddoomiyaha gobolka banaadir aana guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda guddoomiye adan kusoo laabanaya madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay baroordiiqdaas iyo tacsida iyo ilaa meeqa maalmood ayay soconayaan oo aad shacabka soomaaliyeed siyeensaa runtii maantii madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiq ah ayuu gelayaa dalka taas oo lagu weyneynayo runtii guddoomiyaheenna geeriyooday tacsiyada iyo baroordiiqdu waa 3 maalin runtii tacsiyada maalmaha ay soconaysana kuleeyahay dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadda waxaan ku cadaynaya in dalka uu galay 3 maalin oo baroordiiqa oo aan muujinayno sida aan ugu xunahay geeridii guddoomiyaheena cabdiraxmaan cumar cismaan yeriso ilaahay hawl naxariisto ilaahay jannaha geeyo guud ahaan soomaaliya gaar ahaan ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo hooyadiis waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad geeridii ku timiday walaalkeena cabdiraxmaan waxaan u sheegi rabaa aan jeclahay inaa u sheego cabdiraxmaanna inuu xanuun badan midka ay dareemayaan mid lamid ah inuu nagu hayo oo naga dhintay walaalkeen ahaa booskeen ahaa shaqwadeeg aan ahayn marka insha allahu waxa jeclaa inaan kusoo koobno waxaad ii sheegtay guddoomiye ilaa london inaad istaqaaneen cabdiraxmaan oo waddo aada soo wada shaqeyseen haatanna uu guddoomiyihii idiin ahaa oo gobolka banaadir shaqsiyadiisa maxaad nooga sheegi kartaa guddoomiye cabdiraxmaan yeriso waxaan sabranaa wallahi aniga muddo fog london waxaa laga joogay qiyaastan 15 sano waxaa isku baranay mar walba oo meelaha ay ka dhacayaan shirarka soomaaliya macnaha looga hadlayo chatham house-ka amba shirarka ay qabaan soomaalida nin wuxuu ahaa abaabul soomaalida oo arrimaha soomaaliya aad macnaha wuxuu ahay ula socdo shakhsiyan nin wuxuu ahaa aad u fiican dabeecad leh la socosho leh la dhaqan leh runtii af gaaban ixtiraam badan runtii wuxuu ku sifuuyay waxyaalo badan oo shacabka soomaaliyeed intooda badan aysan lahayn marka ninkaas runtii nin aada u qaali buu ahaa laakiin ilaah baa jeclaaday oo naga qabsaday marka in anaga aan u duuceyno oo aan idhaahdo qabrigiisa ilaahay ha u wasiciyo in baan weynaa laakiin cabdiraxmaan runtii nin aada u qaali buu ahaa aniga intaan aqaan shakhsiyan nin aada fiican ahaa marka dambena wuxuu ii noqday madaxa uu ii noqday guddoomiye ku-xigeen baan ahaa guddoomiyuhu ahaa shaqo wadaaga noqonay aada iskugu dhow intaan joogay gobolka banaadir xaqiiqdii runtii nin wuxuu ahaa mar walba oo markuu jeclay rabo inuu shaqo qabto iyo wada tashano runtii kula sifoobay ee soomaalinimo wuxuu xooga saari jiray shaqo qaran inuu qabto aniga ma arag weli cabdiraxmaan guddoomiyaheena allaha
مثلا هجية أسيبه سجارة أما شخصيا هو أسي أجارة معنا وقفصنا يا شوق سرجري مر والبا واجباتك ودنت الجود والله صاري وحنبرسين هاي إنه قتو سيد أوها بول قتي نفع بوها لا يهون حارس عبد الرحمن حدس لا ذا مكة والله حسوا شندونا عبد الرحمن غير دي سيد غيري عبد الرحمن إيه اللي سوال جودهان جارهان تذكر كل غن جبر كبنادر يكون حسوا دورنا سقى ونات سقى بني نكاس مر والبا وحو حوق سرجري إنه وحمر سيد إيه تاي مانتي وكبدلو رتي لامي بفرنا جذب على سنا وحبا قوانينا لأنه وحواها يا أدي أدي أوقو أنتهي من أدي أوقو شعب كيسو الصوماليات إلهي هون حال عبد الرحمن شكوين كردوان أيو سوقت عبد الرحمن يريسو أما دلك ديوتيسا أما قدها دلك الصومالية ووقو الميني شعب الصومالية سكارة محاد سديه تقطع صومالية قبل كبرادر وحاتا وكجير يوضو قدوميكا وإن هذا هدف كجو أنا أدي أتكلم شيء كيس تودونا إنه جالسي محنا وشيء تقطع والله أصلاً لك صعوبة هاي هم يفوبولها أرك تقدر بولها منه وقوعها هيك سنة يا واحد أدفك حيلا وهيك سنة يا عبد الرحمن وحك مدهد إنه كوه حكي إنه ضد الكلام كسر اللي بعتبر الصومالية وقوله ولا ذيبي حالها الصومالية ولي أصير ضد الكوه صلاتي تطلعنكي اللي حلوة عجوز الماتي أي كسر حنتهاي وبريري إنه وقت يستيل قطط وبريري إنه جليه إنه أم بكو جليه أم بدل كان أسوء أشغلنا يا أو سيد الماتي هاي سكدول أو ملجرسيو هنتي هدف غير بولها كاسي أو سمال نما نمصبولها مصبل فوبولها لكن ذلك يوا إلهه أقصدي إلهي هون حلف عبد الرحمن بلعب عاصمة هي مرق قارب هذا الذي سوبر يدبلسك ودوين إنه مقال ونعكسن مجال هذا إلى هاتو أما لا ترتنتو عاصمة لها الدنيا هي تقول لي محاد هذا الذي في كهر جلن دونتان هاتا دبلسيو لا ميبر أنا يشوف إنه حرق كجرا يدبلسك هذا كوه كلو دمنا إيه سيدو هذا هدفك أولها جارسين تهلكي وكسر ذي محاسك محاد كبدل دونتان halkii baan ka sii wadeynaa inta aan awoodno anaga insha Allah meeshii baan ka sii wadeynaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wuxuu jecelay inuu mar walba ka shaqeeyo horumarka dadka wuxuu jecelay in meel kasta oo Muqdisho ah inuu laami marsiiyo wuxuu ahaa halhees wuxuu u lahaa inuu soo celiyo bilicdii Muqdisho ee lahaa jirtay bil samadkii waxaan ku xasuustaa inuu dhihi jiray xamar sidaani ku socomaysa waa inaan soo celinaa Muqdishadii la yaqiinay inta bayaan ku xusay Cabdi Raxmaan waxa soo laabanaya baan dheer hay'adaha amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna qayb ka ahay kamid ku dirsaday taasida gudoomiye gobolka Baraadir aan duqey magaalada Muqdisho gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed madale tabiyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa ku hadlay guud ahaan afka ciidamada booliska Soomaaliyeed wuxuuna taasi u diray shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka tagay Allahu xariifka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Jinnadiiriisu maanta oo ah 1 Agoosto waxaanu aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha xigeenadiisa madaxda hoggaamada sareeyayaasha iyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed rag iyo dumarba aanu halkan taasi uga direynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid duqi magaalada ahaana gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo ku dhacday si lama filaan ah waxaan u tacsiyeynaa ummada Soomaaliyeed oo dhan waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynaa madaxda maamulka gobolka Banaadir oo idil waxaan u tacsiyeynaa qoyskii iyo caruurtii uu ka tagay eheladii iyo asxaabtii uu lahaa injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso annaga ciidan booliis ahaan nooma ahayn gudoomiye gobol wuxuu ahaa xubin ka tirsan ciidanka booliiska oo wixii ay u baahdaan la barbartaagnaa talo iyo tilmaan gacanta ay u baahan yihiinna siin jiray hadday noqoto gaadiid iyo qalab kale intaba geeridiisa waa ka xunahay waxaana weeye qof weyn oo ciidanka booliiska ka baxay
ayuu nooga dhigan yahay. waxaanu rajaynaynaa in ummadda soomaaliyeed ilaahay samri iyo iimaan ka wada siiyo, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtiina ay samri iyo iimaan qaataan, isagana waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowse ka waraabiyo. ciidanka booliisku wuxuu ahaan doonaa mid taba injineer cabdiraxmaan cusmaan yariisow, wuxuuna u tabayaa shaqadii ay wada lahaayeen ee ka dhexaysay oo ku bannaanaatay garabkii uu ka dabooli jiray injineer cabdiraxmaan cusmaan yariisow. wuxuu ahaa nin had iyo goor wixii talo ah iyo wixii hawl ah iyo wixii tilmaan ah, wixii tusaale ah, la barbartaagan ciidanka booliiska soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa dhammaan ciidanka booliiska soomaaliyeed darajo kasta ha lahaadaane, wiil iyo gabarba. waa tabaynaa inta na soo gaadhay oo ah geerida uu ku baxay. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba, cawil khayr qaba inuu naga siiyo injineer cabdiraxmaan cusmaan yariisow oo ahaa nin ku weyn ciidanka booliiska, saraakiishiisa oo idil, saaxiibna la ahaa dablaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed. magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadeynayaa kan taliya xigeenada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. waxaan leeyahay ilaahay samri iyo iimaan ha naga siiyo, aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono. allaha u naxariistee duqii magaalada muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cismaan yariisow. barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay tacsida cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariisow guddoomiyihii gobolka banaadir ayaa daawad ayaa la socotaa leh dhegeystayaal, taasoo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliyeed raadio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliyana toos ayaad nooga dhegaysanaysaan. qaybihii dambe ayaan guddoomiye isla soo gaarnay. sidaan daawad ayaa laidin sheegayba sihayaha guddoomiyaha gobolka banaadir aana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa barnaamijka nagala qayb galaya. maamdheere guddoomiye, maxaad adigoo fursadan ka faa'iidaysanaya barnaamijka aad nagala soo qayb gashay ugu baaqaysaa shacabka soomaaliyeed si gaarase, maxaad uga codsanaysaa? shacabka soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay nagala soo qayb galaan aaska, inay nala qaybsadaan maalmaha tiranyada leh. waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka caasimadda sidii loo horumarin lahaa. cadowgii weli wuu taagan yahay, waxay doonayaan maalin walba inay dilaan xaldoorka soomaaliyeed oo ay indhaha ay ka ridaan. waxaa ugu bixi karnaa keliya annagoo isku duuban oo mid ah, oo qof walba oo soomaali ah oo ku dhaqan gobolka banaadir oo xil iska saaro amniga caasimadda magaalada muqdisho. waa mahadsan yahay sihayaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo barnaamijka nagala qayb galayay. guud ahaanna daawadayaal barnaamijkii tacsida ahaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. waxaan u mahadcelinayaa madaxdii kala duwaneed ee barnaamijka nagala qayb gashay iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo iyagu tacsidan tirayadeeda isku dhaafsanayay meel kasta. barnaamijka intii waa aan hawada ku jirnayna qaad telefoonada ee isku dayayay qof kasta oo madaxa oo ay u suuragashay barnaamijka inuu fursadan kaga faa'iidaysto. waa u mahadcelinayaa intay u suurageli weyseena barnaamijyo kaleeto oo kuwan ka ballaaran ayaan fursad u siin doonaa. waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa sihayaha guddoomiyaha gobolka banaadir dhammaanteen oo isku duubanna tan iyo intaa barnaamij kan la mida ku kulmeyno. waxaan idin kaga tegayaa. asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.